dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. kusoo dhawaada warka habeenimo caalami sida midiga fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furudda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo sabdi ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan hala joog. Xog xasaasi ah imaaraadka carabta oo gaadiidka dagaalka ka soo dejiyay magaalada Boosaaso, madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo oo laba daran mid dooro ay haysato. Aan ku horreeyay dowladda imaaraadka carabta ayaa Puntland ugu deeqday gaadiidka kuwa dagaalka ahi oo toddobaadkani laga soo dejiyay magaalada Boosaaso, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Gaadiidkani dagaalka ahi ayaa gaaraya ilaa 30 gaari, waxaana la sheegay inay yihiin nooca cabdibilaha ay Soomaalida u taqaano ee lagu rakibo hubka culus. Sida xogta lagu helay, maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xoojinaya awoodda ciidan Puntland xilli laga cabsi qabo in haddii farmaajo ay u meel marto labada sano ee muddo kororsiga ahi uu dagaal ku qaado Puntland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo daabacsan farmaajo ayaa horay ugu dahanjabay inay qabsan doonaan Puntland. Dowladda Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo ka socda ayaga oo kala taageeraya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Qatar ayaa hadda ah dowladda bixinaysa lacagta uu farmaajo u adeegsanayo muddo kororsiga, taasi oo laaluush ahaan loo siiyey guddoonka golaha shacabka xildhibaanada iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee laga cabsi qabo inay ka soo horjeestaan muddo kororsiga si loogu aamusiyo. Dowladda Qatar waxaa taasi u sii dheer in lagu eedeeyey inay xiriir iyo wada shaqayn la leedahay kooxda argagixisada Soomaaliya Al-Shabaab kaalinta ka qaadato qaar ka mid ah falalka argagixiso, sida lagu sheegay warbixin uu bishii Julaay 2019 daabacay wargeyska caanka ah ee dalkaasi Mareykanka ee New York Times. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod uu helay wargeyska oo ah wada sheekaysi telefoon ahi ayaa waxaa laga maqlayay Khaliifa Kayid Al-Muhannadi oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa ku dhahaya waan ognahay cidda ka dambeysay qaraxyada iyo dilalka. Al-Muhannadi ayaa sheegay in qaraxyada loo fuliyay si loogu qasbo Imaaraadka Carabta inay ka cararaan magaalada Boosaaso. Dowladda Qatar arintaasi gabi ahaanba way beenisay. Dhinaca kale, labada wado ee u soo hartay farmaajo inuu ku dhaqaaqo oo keliya tan iyo markii Midowga Afrika uu diiday muddo kordhinta labada sano ah ee loo sameeyo farmaajo, waxaa soo ifbaxayay warar kala duwan oo ku saabsan waxa uu ku dambeyn doono masiirka farmaajo. Inta badan siyaasiyiinta ayaa aaminsan in farmaajo ama dowladda federaalka ay ka soo xirmatay dhammaan wadooyinkii u furnaa oo ay ugu dambeysay Midowga Afrika. Labada qodob ee u furan farmaajo uu qoray Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii qorsheynta dowladdii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud, sidoo kale ahaa agaasimihii Heritage, kali taliya Maxamed Cabdillaahi farmaajo muddo toddobaad gudi hiisa ahi wuxuu ku dhacay bohoshii ugu weyneed abid kadib markii uu si sharci darro ahi laba sano ugu dhufsaday qalinka, wuxuuna damcay inuu ka dhex kulumaysto Midowga Afrika si loogu xalaaleeyo sharci darradii uu dhacay. Xalay ayay Midowga Afrika ka soo xirteen albaabkaasi, waxayna codadkooda ku biiriyeen caalamka intiisa kale sida USA, AU, UK iyo UNK. Cabdiraxmaan Caynte ayaa yiri laba wadiiqo oo kala daran ayaa u furan, kow inuu ku sii socdo dhabbaha qar iska tuurnimada ahi, sheegtana inuu yahay madaxweyne sharci ahi, taas waxaa ka dhalan doonta in isaga iyo xirtiisa toos loo beegsado cunaqabateen iyo curyaamin kale la dul dhigo, laba inuu iscasilo kadib marka uu garowsado tabardarradiisa, ayuu ku soo gabagabeeyey wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee caalami sida media. Xog xasaasi ah madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo fariin cusub soo saaray kadib go'aankii Midowga Afrika, isla markaasina sheegay in dalka laga badbaadiyo fila Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa si weyn u soo dhaweeyey baaqii Midowga Afrika ee xaaladda Soomaaliya, isagoona ka digay tallaabooyinka qalafsan ee dowladda waqtigeedu dhammaaday ay qaadayso. Sheikh Shariif ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto meel halis ah, isla markaasina ay tahay in laga badbaadiyo inta uusan god mugdi ahi ku dhicin xalka gaarista xiisadda siyaasadeed ee dalka oo kasii dartay iyo markii uu golaha shacabka meel mariyay muddo kordhin sharci darro ahi. Sheikh Shariif ayaa yiri, waxaan codkayga ku biirinayaa taageerada baaqa golaha amniga ee qaramada midoobay, kan golaha Midowga Afrika iyo baaqyada isxigxiga ee saaxiibada Soomaaliya ee caalamka oo ay si wadajir ay ugu cambaarayeen muddo kordhinta sharci darrada ahi oo in yar oo ka mid ahay golaha shacabka ay sifo aan waafaqsanayn shuruucda dalka u go'aamiyeen. Sidoo kale waxa uu mar kale ku celiyey in Soomaaliya aysan qaadi karin xil kordhin oo ay tahay in heshiiskii Sebtembar 2020 uu yahay dariiqa
keliya ee looga badbaadin karo dalka inuu galo fawdo iyo amni darro caqabad ku ah xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka ayuu yiri waxa uu ka digay in madaxda waqtigooda dhamaaday ay dhagaha ka furaystaan baaqiyada beesha caalamka kuwaasi oo looga baaqsanayo qalalaasa siyaasadeed oo dalka ka dhacda isla markaasina aan la aqbali karin in la dumiyo dawladnimada aan cagaha badan ku taagnayn ee meesha fog laga keenay waxaan ugu baaqayaa madaxda xilligoodu dhamaaday iyo maamul goboleedyada sida indhalla'aanta ahi u taageersan iyagoo la tashan dadka ay matalaan inay ka fiirsadaan tallaabooyinka oo ay qaadayaan waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo laabtaan miiska wadahadalka oo ay tahay in doorasho la aado sida ugu dhaqsaha badan ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed dalkan dowladnimadiisa jilicsan meel fog baa laga keenay oo waqti xoolo iyo nafba loo huray sida awgeed marnaba lama aqbali doono ficilada aan mas-uuliyadda lahayn ee ay wadaan koox yar oo kursi jaceyl uu madax maray ayuu yiri ugu dambeyntii Sheikh Shariif Sheikh Axmed digniintaasi waxay si toos ugu socotaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ilaa iminka isku dhajinaya kursiga dhinaca kale Roobla oo soo saaray amarro degdeg ah kadib kulan uu ku qabtay magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoomiyey shirka amniga caasimadda ayaa faray hay'adaha ammaanka in la dardargeliyo sugudda amniga xilliga lagu jiro bisha barakeysanee Ramadaan Roble ayaa ka dhageystay hay'adaha ammaanka warbixinno ku saabsan xaaladaha guud ee amniga caasimadda iyo sidii looga hortagi lahaa dhagarta kooxaha argagixisada iyo kuwa cadowga shirqoolada u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed sida uu yiri qoraalka soo baxay xafiiska Roble ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu faray wasaaradda amniga in tallaabo degdeg ah laga qaado sharcigana la hor keeno dadkii ka dambeeyay shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aden Cadde garoonka ayaa waxaa isku dagaalay ciidamo ka tirsan NISA iyo shaqaalaha hay'adaha socdaalka marka shaqaalaha ay diideen in garoonka la soo geliyo dad ajaanib ahi oo NISA ay doonaysay inay soo marsiiso iyada oo aanu marin nidaamka sharciga ah ee qof kasta in la baaro Roble ayaa sheegay in dhacdadaasi ay muuqaal aan wanaagsanayn ka bixinayso dalka isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in aan la buunbuunin dhacdooyinka waxa uu dhimaya muuqaalka dalka sida uu yiri kulanka ayaa intii uu socday waxa uu Roble kormeeray qaybaha gurmadka degdega ahi ee booliiska isagoo ku ammaanay hay'adaha amniga dadaalkooda ku qoto macaawinta bulshada wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in lala shaqeeyo ciidanka ammaanka qaranka dhinaca kale ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa soo saaray amarro cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Johor ee caasimadda maamulka Hirshabeelle oo bilihii ugu dambeeyey ka dhacayeen falal amni darro ahi taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle Cornel Xasan Dhicisow Xasan ayaa sheegay in magaalada Johor laga mamnuucay in lagu dhex qaato hub ciddii lagu arkana sharciga la marsiin doono waxa uu sheegay in hubka sharci darrada ahi uu halis ku yahay ammaanka caasimadda Hirshabeelle isla markaasina askarta dowladda looga baahan yahay in cid walba ay tagto goobta ay ka howlgalaan waxa uu tilmaamay in magaalada lagu arkay askar badan oo hub sharci darro ahay ku dhex wadata isla markaasina aan la aqoon baraha ciidan ee ay ka tirsan yihiin taliyaha waxaa kale uu tilmaamay in howlgallo ballaaran ay ka fulin doonaan caasimadda Hirshabeelle Jowhar calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay maasanid